بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. والله إني ما يا برك بايري يا بان أركي ويهو قي أركيني نهام حوقات بيشو قلبي تهي صدح تيرا ذاقود كوغشو فردي روحي كقودي ويسو قبتا garkaniyo garkas midna gaariwa soo magadoon laba guri dhexdood gabal ugu dam yahay ma gurfaynimwa garma qaadatide godad low maxan guriyo ayaan gaarku sasabay ka gaabsate qalbi ka goye masaasayahay qalbi guran miya miya qosolagu gola qalbi guran miya miya qosolagu gola wala wayaba milyoon roble wala furay ogayo baye weer shan naagood baan soo furay shan tuba sharaf bay lahaayeen shan maxaa u soo furtay baa adigu sharaf lahayd waa maxay ninka gabadha suuqa u galay ee sidaa u mantagay ee ay tamay warbal ilaahay baynu ku dhashorta waxaan la yara arka haddii kale ogolow meherka sax adeer bilaa meher baan kula deganaa adigoo noloshay haysato midda kale intaan wejiga aad ka arkaysaan ma jirkeeda kalead aragteen jirkeeda kale miyaad aragteen صدح بعد قال مد ابغال تاي وليو بغالده حدا ان جوكم ديغا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم مرادادو كوغو اولشاي مرادادو كوغو اولشاي واخ كا وين ما جيرو ورنكو مخو كو هادلا نانينكو مخو ييري انانكا ما اف كخبق لغا دجي خبق كاس وان اركي ولا كاس وانو جيدا وخي كاسو سوسدي ماركو مربا رير عايي او مربا قف عايي او مربا قف كوريي كا واخ كاسو سوسدي انين انتن كا يرين وان اركي واخا لي نينكي قيركي لو خيريو adna soo qoyso ninkaasi markuu mar barheer caayay oo mar badad caayay oo badhadhaqda hayo daasadaha tumanayay inay tan ka soo socoto gabadhiisa aakhirka caayay waa arkay ala maliyuun ay xaal qaado ala walu hogo labaay ala walu hogo labaay warninku meen xishooneyn warninku ma xisku falayn warninku daadu waalay la soo xirxiro ala baay oo baay qadim afki ma chuuqda gabay warbal qof kan dumar iyadu waxay doonaysaba ha samayso gabadha ninkeedu saa u caayaya dad baa hadhow oranaya nin baa la yidhi sidan reer baa la yidhi sida reer baa laydinku qaatay reeridi ka dhex yaro inkaar idinku dhacday ninka gabadha saa u caayaya baa qaaru hiilinaya oo qaarna ku taageerayaan baa inuu caayo la caayay qaarna waaba ku taageerayaan rag iyo dumarba waa la soo safta subxaan allaahi camaa yushrikuun guurkii hadduu sida noqday gabdhow iska daaya wax walba intay guursadaan oo dalaq ku yidhaan shan baan soo furay bu shantu maxay kaaga tagtay haddaad adiga laftirkaagu sheekh ahayd maxaa iyada keligeed u eedaynaysaa adba wada qasanaysayo waad xeerkaad walaaqanaysayo waa caytamaysayo reeraad caayaysayo waa ninkii ku arkay adigoo macawis wato balash balash tahaye inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun sidana nin naagti ilmaha u dhashay bal ilmaha ayaan darada ku dhacday idinku arka aabihiisa hooyadii u taariikhaynaya iyo hooyadiisa aabihiisa u taariikhaynaysa aabihiisa hooyadiisa u caayay ilmahaas nasiib darra ku dhacday maalintuu garaadsaday lagu dhahay kaalay aabahaas u hooyada la hoogayay ala soomaali way hoogtay
qabiilkii idin qaaday idinma dhigo alla qabiilkii idin qaatay idinma dhigo inkaar baa idinku dhacday war waxaan xishoonayn baa tahay oon wax isku falayn oon waxba xeerinayn oo maradiisi iyo martiisi iyo gogoshiisi ka sheekaynaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi kaasoo kale waa dayuus war ragganba ay maxay yihiin iyo naagahanba ay iyo dadkan islaba ay nana isku meel martiyo mamaahi yaynku raacine milgaha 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 guurkaha xumayn ma guurkii waa milga u haray wuu milga beelaya maxaad mid kale ka ammaanay wiilkaaga hooyadiibaad saa u lalminaysaa saa u caayisaa saa u bahdilaysaay garashada xagee ka aaday inaad rabciraash baa tahay sujuud baaba kugu taala alla salaaday xaal qaado alla ilaahayow rabbiyow noo naxariis ilaahay baan ku dhaartay kaasaad waxaad arkaysaa haddeer qaar u hiilinaya oo qabiilku difaacaya qabiilkii idin qaatay idinma dhigo inkaar baa idinku dhacday soomaaliya kii idin qaatay idinma dhigo cuqubaad wada gasheen cuqubaa idinku dhacday ma garan karayo dhibaatada idin haysata meesha idinkaga soo dhacday marba hadday noqotay in sariirihii gogoshii xaasaskii la qabay dushoodii iyo gogoshoodii iyo galmadoodii laga sheekeeyo maxaa idin haray bal ii sheega ilmaha aada dasheenna beri wuxuu mudan karo alla maxaa ayaan dara haysata ilmaha ilmahaasan kasii naxsana kaasna naagaa difaacaya wiilkii laga gardaranyayna waxaa la oranaya maxaa looga gardaranyahay sidaan wax u ognay haddaanu wax u sheegno lama wada hadleen alla maxaanu wax badan uun aanu sirtooda ognahay aanu ka aamusaynaayoon wax yar ka taataaban inaad wada qaylinaysaan qaar badan baan arkay ii kala tirinayay markaan fiimi iyo khadarna ka hadlayay ilaahay xaqa ha u heeliyo guurkuna hadduu sida noqday gudagariir baa laga qaaday kaasi guur maaha gabadhaasna xaal qaado baan ku leeyahay kor bilisadkaba isma dheeree saa ninku u caayayo raggii soomaaliyeed caadiya dhaqan waxay u lahaayeen iyagoo dumarku caayeen inay ka cararaan ragga iminka miyaa iyagaa gambadhka sita caydan ayagaa kaa badiya gabadh walbayba u diyaar garow inuu saa un kuugu kala tirinayo kuu caayi doono oo kaninihi uun weji kuu hayn ee xun ma aha dee nin lamoodka nin rageedka maaha qolaan ku mashquulay nin lamoodku inuu gambar sito ogow gabadh walbayba wallaahi ragga hore iyagoo la caayayay carari jireen raggan iminka miyaa marka laysfuray yaan lagaala horeyn cayda yaan lagaala horeyn fadeexadda yaan lagaala horeyn googaalaysiga waa bilaabayaan ilaahay soomaaliya sida ha idiin dhaamo anigu waxba garan maaye meel daran baad ka dhacdeen waad hoogteen oo bal idin haysatee bal ninkan aad soo aragteen gabadhii uu qabay sidaa jidhkeeda u kala tiltilmaamaya sidaa u caynaya waxaan u malaynayaa kaa naag damiir leh naag damiir leh kaa inaynu heelin doonin oon qabiil ugu heelin doonin iminkana maxaad oran doontaan waxaad oran doontaan haddana miyaa reerkaasaad necebta xaal qaado malyuune wax walbood samaysay iyo wax walbood qastayba maanta waxaan arkaa wax kaasii liita oo kaa darayba ilaahay baan ku dhaartay kolley anigu garan maayo dadkani sideed u fikirtaan ilmaada reyalow sideed u fikirtaan awlaadiina kama naxaysaan ehelkiina kama naxaysaan sharaf uma tuuranaysaan dadkan caytamayow sideed u fikirtaan ma caafimaad qabtiin miyaa dhakhtar ah laydin diree war ilaahay xaqa haydin tuso meeshan waxaan ku arko wax isdhaama ma arage hadda qaar baa soo oran doona iyadama waa caayaysay soo wat raggu sowti iyadoo dumarka oryanayaan carari jiray hadduu nin yahay muu ka roonaadoo ka cararo wariyaa ilaahay yaqaan ilaahu rabbiyu raxmaanow noo naxariiso ilaahu noo naxariisoo na astur ilaahu na astur waxaana wax loo dulqaadan kara maahe ilaahu na astur oo dadkan xaqa tus ilaahow allamaantuun baa la go-aye allamaantuun baa la go-ay wallaahi wax qof damiirle u dhegaysan karaya maaha waxani waxaa iyo wax ka daran baan arkay haddii labadii isfurtaaba ay intay social mediaha soo fadhiistaan waxaan kaloo arkayay maalin hore amiiro iyo kii aadan oo saas ugu dhooqaystay bigray ahaa bigraan ahaa baakhad oo ceel bay ahayd god bay ahayd sidana waa la hoogoo la ba-ay waa la hoogoo la ba-ay waxba kuma harin waxba yahay baynu wada noqonay wallaahi waa la hoogoo la go-ay waasaad qabiilka u dugsanaysaan waasaad dulmiga u taageeraysaan waasaad xaqa u necebtihiin waasaa qofkii xaqa ka hadla asaa hareeraha uga lalaadid heblaayo kamaad hadlin
لايا كمان هذلين انت ناقض بنرك ولا سايس كراف تبع وانك عش ذي لا نقض ولا علاه ضد كنا حن صنوردن لا نقض ولا علاه لا نقضا هبلايا قبيل كمان عايسة كمان هذلين يلا قبيل كيكو قاضين أنا قبيل قبيل جماعة حجو ناكتي قبيل ضم قيا أمر قبيل جوبا يا أمر رسوري حيو إحمد هاي صي ماشان إسكعتك هذا ضن رنط عن صيرنا يا ضن أتكسن كريم بح ولا علاه أمر هيرك ينقى أمر هيرك لا نقض بح تراش ما بهني أنا قد ضبكو ما بهني الصيغة تضعف ما القبان وباهنا أو الصومال ما ذوق جو عن طعي أو مركا وحق الله جهد له أنا أورن سدنا هير هبل بكو صار يحي سدنا عتر الدقاء اللي تودنا هاي دافن وحند انتي يدوس كأنا تصوت هاجر سلفت كذا تقولنا يداف because عقب ما ليه رجواتي دمر كي يجو شيء ذا يعرر يشري يجو عاي يعرر يشري أنا قو ماشي أنا كم أركو كليته دمر ككليته أنا ركايو يدي بقوس كسيجة الله يدري ما أستره